وزير كو سارة <تكلمة> دا مالغشي غا سومالي لان مدن عبدالساق محمد يمسولين مسوليين كلا عيامان تاسير رسمياه اهو برنامج ترتن كا اذيغ بلشادا ابش تاس او بنكي عالمي غا بريميار بانك قبتاي سنة كي او حدود اه همسي عمر كوچوغ او اه مدحا اغاسين كا يسكو دبريد كا برنامج كا شرح كا بحيي سو حليد دي ترتمياشا سيدا لو سميي سند كان وحي نوقب ترتن ادو حيسا بادن دونا kooxo ka kala socdaa jaamacadaha somalilan kooxahaas oo mari doona laba wareeg wareegga koowaad oo dhammaantood qaab iswada aragah ewaxa weeyaan ay marka hore kooxuhu mari doonaan kadibna kooxaha soo baxa ayaa waxay u wareegi doonaan wareegga labaad kooxaha jaamacadaha ka socdaa waxay qaban doonaan adeegyo bulsho haddii ay noqoto dad danyar oo la caawinayo haddii ay noqoto dadkeenna suuqyada ku ganacsada ee wax yare kooban eewaxa weeyaan ku ganacsada oo la garab gelayo ha noqoto ubadkeena darbijiifka ah oo la caawinayo ha noqoto dadka naafada ah oo la caawinayo ha noqoto dadkeenna dhimirka ka xanuunsanaya oo la talin caafimaad iyo dhakhtar iyo wax kasto ay u baahan yihiin loo qabanayo ha noqoto adeega bulshada oo ah runtii meelaha bulshadu aanay aadka u fahamsanayn oo ah runtii haddiy noqoto dugsiyada haddii ay noqoto rugaha booliska haddii ay noqoto goobaha markaa waxaweye waxbarashada dhammaantood markaa waxaweye inay adeegyo waxbarasho ka fuliyaan taasaanu ku maalgelinayaa banka caalamiga ee remier bank xamse cumurkajoog waxa uu sidoo kale xusay waxa uu sanadkani kaga duwan yahay sanadadii hore sanadkan aba kun yo afaryoaaatan oo uu toddobo jirsaday barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga oo sanadkan hal abuurkii ganacsiga lagu bedelay adeega bulshada sida sanadkii labadii kun iyo labaatankii sababtuna ay ahayd maadaama oo si guud xaaladda guud ee dalku iyo ganacsigu runtii culays bulshadu ay u dareemeysay bulshadeennii dan yarta ahaydna runtii ay noqotay cidda ugu badan ee culayskaasi uu soo fuulay waxa aannu isla garannay in sanadkan tartanka loo qabto ardayda jaamacadaha halkii hal abuur ganacsi ay la iman jireenna inay bulshadooda u adeegaan oo bulshada danyarta ah ee ay waxqabad muuqdaa u muujiyaan bankuna uu maalgeliyo nuuraddiin cabdi cilmi oo ah guddoomiyaha bremier bank ayaa ka waramay ujeeddada uu bangigu ka leeyahay barnaamijkan ujeedoonka uu bangigu u maalgeliyey ama uusoo agaasimey waxaa ka mid a inuu ka qeyb qaato shaqaaburka dhalinyarada o nu kaga mashquulino waxyaaba badan oo ay dhalinyartu a ku mashquulsan yihiin sida balwadaha sidoo kale waa kamid ujeedoonka maaratay tartanku uu dhiirigelinayo ee loo asaasay inuu cariyo maskaxda dhallinyarada oo ay la yimaadaan halabuur ha noqdo halabuur ganacsi ama hanoqdo halabuur arimaha bulsho waxaa kaloo ka mid a ujeedooyinka inuu bankigu bulshada wax ku celiyo oo u ka qeyb qaato arimaha ka mida danaha bulshada sanadkan tartanka waxaa ka qeyb galay sideed jaamacadood waxaa ku tartamay lix iyo toban kooxood dhammaantood sanadka waa guuleystayaal waxay guuleystayaal ku yihiin dhalinyartaa tartamaysey koox kastooo tartamaysay waxay ku tartantay inay adeegiyo bulshada u baahan taha ay qabato inay caawiso qeyb bulshada ka mid a oo baahi gaara qabta dhammaadka tartankana fikradihii ugu mudnaa marka fikradaaas oo dhan la wada qiimeeyo kuwaasaynu si gaara usii abaalmarin doonaa wasiirka wasaaradda maalgashiga mudane cabdirisaaq ibraahim maxamed oo munaasabadan soo xidhay ayaa hambeliyey barnaamijkan isagoo xusay doorka uu ka qaadanayo shaqa abuurka dhallinyarada wasiirku waxa uu sidoo kale talooyin usoo jeediyey tartamayaashii barnaamijka dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan maanta lagu daafurayo adeega bulshada ee ay soo diyaarisay ama ay maalgelinayso remium banka aad yo aad yan ugu faraxsan nahay inaan kasoo qeybgallo maadaama hadaanu nahay wasaaradaha lin minsterka la ah hawshan waxaan sidan ku waralaybnkua inay muddo badan shaqadan ay kusoo jireen alabuurka ganacsi laakiin hadda ay uxusiibatay adeega bulshada taasoo lagu dhiirgelinayo dhamaan dhalinyarada inay la yimaadaan fikradahooda iyo maskaxdooda kuna caawiyaan bulshadooda halkaas oo ay ku tartamayaan jaamacado badan oo laga soo xulay xuitankweli sodo hawimnodauratahay qaadana doonto raadanta waxaana adigu rjeynayaa guul waxaana adigu mahadcelinayaa rimn ban oo kamid maalgashaayaa ugu waaweyn wadanka iyaguna fikraddan ay la yimaadeen dhallinyaradana lagu dhiirigelinayo inay la yimaadaan maskax iyo hal abuur iyo hab adeeg bulsho kii ugu hufnaa ugu wanaagsanaa waxaan u rajaynayaa iyaguna inay baalkii guul ay ku soo dhammeeyaan barnaamijka waxaa si toos ah ay bulshadu baahintiisa ugala socon doontaa warbaahinta kala duwan ee dalka laga bilaabo seddexda bisha barakeysan ee ramadaan la jaan qaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolgal